waxaan marna suuragal ahayn caqli ahaan iyo sharci ahaanba golo la doortay inuu isagu isu sameeyo muddo kordhin sidaa waxaa toddobaadkan yidhi urur siyaasadeedka himilo qaran oo uu hogaamiyo madaxweyne shariif sheekh axmed saamaynta ugu weyn ee amniga soomaaliya haatan ma aha al-shabaab waa xasaradda siyaasadeed muddo kordhasiga ka baxsan dastuurka ee xilka madaxweynaha sidaana waxaa labada kun iyo kow iyo labaatankii yidhi jeneraalka maraykanka ee haysta africom lama aqbali doono muddo kororsi iyo wax kasta oo sharciga ka baxsan nicholas ky ayaa sidaa yiri labadi kun iyo shan iyo tobankii mar uu ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya qaramada midoobay waxa ay ka xun tahay muddo kororsiga saddexda sano ah ee baarlamaanka dowlada kumeel gaarka ah sameeyey labadi kuniyo kowiyo tobankii ayuu sidaa yihi augustin mahiga oo isna ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya muddo kororsigu waxa uu noqday ereyg kusoo noqnoqday siyaasadda soomaaliya ma waxaa mudan in la isweydiiyo imise madaxweyne ayaa soomaaliya muddo kororsatay mise waxaa mudan in la is-weydiiyo ma jira midaan kororsan sawirka guud ayaan qodobka ku eegayaa waa anigoo ah maxamed cabdi xaraarejmgadh muddo kororsigu waxu iska noqday mid caadi ah ooay madaxdu xalaaleysato sababayso xeeladasato hadii adon oog ku daydo waaa kasii daran in marr badan taageeraaamadaxweneyaaa wa xalaaleysanaaay miciyaha kusurtaan markaad mid ka hadasho waaa sahlan in markaad mid soo hadal qaado mid kale lagusoo xigto aniyo inka badan la isbarbar dhigo maxaa ku saaray kan lagu yiaahdo sababto ah dowlada dhexe iyo mid maamul goboleed io somalilanbwaaadhif madaxweyne soo maray oo aan xil ka dheeraysan aadan cabdulla cismaan madaxweynihii ugu horeeyey ee soomaaliya waqtigii sharciga ahaa ayuu xilka dhammaystay inkastoo ay jirta in sannad dheeriya uu hormarsaday maadaama dastuurka dalka afti loo qaadayay laakiin xilligii uu xilka ka dhammaanayay waa uu qabtay doorasho madaxweynihii xigay ee cabdirashiid cali sharmaarkana isagoo aan gaarin mudaxeleedkiisii ayaa la dilay maxamed siyaad bare isagu waxa uu laalay dastuurka dalka waxa uuna madaxweyne ahaa ilaa lagala dagaalamo oo madaxtooyada laga saaro cali mahdi maxamedna muddadii la doortay ku darsi daaye waxaay ahayd xalad callaalan oo aan asal iyo ur loo bixin karin oo kursiga la iska joogi karo cabdiqaasim salaad xasan xilligii la doortay muddo ayuu ku darsaday isagoo markii dambana ku soo biiray shirkii imbegati oo aannu la dhacsanayn bilowgiisi kaas oo lagu soo dhisay dowladda federaalk ah ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed xasarada siyaasadeed iyo cadaadis kaga yimid beesha caalamka ayuu xilka isaga casilay isagoo aanan dhammaysan muddo xileedka shariif sheekh axmed daruufo siyaasadeed aragti kala duwanaan u dhexaysay madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu dhexda ka galay waxa uu xilka hayay muddo ka badan xilligii la doortay xasan sheekh maxamuud xilligii la doortay in ka badan ayuu xafiiska joogay laakiin waxaa xusid mudan inuu soo saaray wareegto uu ku dhimayo awoodaha madaxweynaha taas oo uu ku aadanayd markii uu soo saaray afar sane kadib toddobaadkii la doortay ama xilligii uu xilka wareejin lahaa maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu xilka iyo xukunka kororsaday muddo sanad iyo saddex bilooda isagoo baarlamaanka horgeeyey mooshin hay-adaha dastuuriga ah ay laba sano muddo kororsi ku samaysanayaan diidmo adag oo ka dhalatay dalka waxa uu galay xaalad hubantila-aana xabad iyo qax somalilan madaxdii soo martay gebigeed ilaa madaxweynaha iminka xilka jooga muuse biixi cabdi xilka waa ay kororsadeen buntlandna cabdiweli gaas mooye madaxweyneyaashii horey usoo maray gebigood muddo kororsi ayay samaysteen xeelad iyo xoogtii ay doontoha ahaatee puntlandse waxaa xusid mudan oo xiise gaara leh in afartii madaxweyne ee ugu dambeeyey la doortay sideedda bisha januari maamul goboleedyada cusubna sida koonfur galbeed jubbaland galmudug madaxweyneyaasha iminka fadhiya muddo kororsi ayay sameysteen muddo kororsigu maaha wax naadir ku aha duniyada labaatankii sane ee lasoo dhaafay ilaa laba boqo iyo afar iyo sodon mas-uul oo ku kala sugan oqo iyo ix wadan ayaa la diiwaan geliyay inay siyaabo kala duwan isugu dayeen muddo kororsi dabcan inta badan waa ay fashilmeen iyadoo madax sac muggeeda ay u suura gashay muddadaa guud ahaan caalamka wax aan ka yareen saddex meelood meel madaxdii xelalka soo qabatay markii uu muddo xeloodkoodu dhammaaday waxay isku dayeen xeelada ay kusii joogi karaan xafiiska waaa xiisleh إن أنت بدن ما ذا حذا أي كد دوذا يان يعني إن الدستور كدل كودا احترام يان يعني. لكن أي وحكة بدل يان يعني. كمسا سنان وحكة بدل كدستور ككلية هباب كلاو استعمالا وحكم ذها إن محكمة ذها الدستوري جاء أي أجي فيان سي أي حكم كودا wa isla maxkamadihii qaban lahaa oo ka daa odrhan lahaa nasiib wanaagse inta badan madaxdii damaaciga ahayd waa ay fashilantay afrika khubaradu waxa ay sheegayaan in muddo kororsiga uu noqonayo halis muddooyinkan dambe isa soo taraysay dalal aada u tiro badan ururka midowba afrika oo mowqif adag ka qaatay afgembiyada military ee qaarada waxaad moodaa inaanay wax badan ka qaban in wax laga qabto ama laga hor yimaado iskudayada muddo kororsiga ee naafeeyey dimuqraadiyadda qaarada haddii uu gaboobayo inta badan xukunkii la kala ridan jiray ee la afgembin jiray iminka waxaa la afgembiyaa dastuurka si loo xolaashado muddo kororsi wadamada taariikhda dhow waddadaa maray waxaa ka mid ah dalka algeria burundi cameroon camores chard d r c iyo kuwo kale liiskuna weli waa uu sii socdaa muddo kororsiga afrika ayaa inta badan dhaliyey rabshado baahsan oo ay hor boodayeen mucaaradka iyo guud ahaan ururada bulshada waxaa la tilmaamaa in dalba dalka uu ka jilicsan yahay uu uga xanuun badan yahay hadaba aan soomaaliya kusoo noqdo si aan sawir guud kaaga siiyo walaaca muddo kororsi ee iminka jira waxaa baarlamaanka ka dhex socda walaac laga qabo dhaqdhaqaaqyo wax kabedel loogu sameynayo qodobada lixdamaad iyo kow iyo sagaashanaad oo ka hadlaya muddada xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha ujeedadu waa in la kordhiyo qodobka lixdamaad waxa uu iminka leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa afar sano oo ka bilaabanta maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo halka qodobka kow iyo sagaashanaadna uu iminka leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku waxa uu xilka haynayaa muddo afar sano ah oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo haddaba sideebaa qodob ka mid ah dastuurka loo bedeli karaa sida ee waxkabeddel loogu sameyn karo dastuurka waxaa si faah-faahsan uga hadlaya qodobka boqol laba iyo soddonaad ee dastuurka oo sheegaya haddii aan soo koobo xukuumadda federaalk ah maamul goboleedyada ama xubin baarlamaanka kamid ah ama afartan kun oo muwaadin ayaa soo jeedin kara waxka bedelka kadibna golayaal ayaa loo saarayaa soo baara oo dadweynaha la wadaaga muddo labo bilood ah ayaa deetana waxa ay soo celinayaan si cod loo qaado muddo saddex bilood ka badan ayaa loo baahanayaa si loo meelmariyo kadib warbixinta guddiyada marka laga tago xayndaabka sharciga dastuurka waxaa muhiima in saamilyada siyaasaddu ay isku fahmaan ay ka wada qeyb qaataan si looga fogaado xasrad siyaasadeed dabcan goormuu dhaqangalayaa haddii wax kabeddel lagu sameeyo qodob si toos ah dastuurka uguma qorna ururada siyaasadeed ee dalka qaar waxa ay e qabaan in dhaqangalka dib loo dhigo ilaa dawlad dambe iyadoo laga cabsi qabo in hay-adaha iminka lagu doortay muddada ku qoran dastuurka oo afarta sane ah ay e muddo kororsi xeeladaysan samaystaan si lamid a sida dalalka kale aan kor kusoo xusay ama ka dhacday maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah dhibaatada muddo kororsi leeyahay hal sadar haddii aan kusoo koobi karo waxaan odhan lahaa waa onoga keliya ee dili kara ama nooleyn kara qiyamka dowladnimada taariikhda dawladnimada soomaaliyana sida la sheego waxaa dib u dheceeda mas-uulka ah xukun la xajistay xoog iyo xeelad tii ay doonto ha ahaatee dhowr qodob oo ka dhalan kara muddo korosiga haddii aan taabto waa xasilooni daro siyaasadeed dowladnimada oo daciifta colaada oo sii xoogaysata saameyn dhaqaale inuu yeesho sawir taban oo dalka ka baxa habacsanaan ku timaada dhismaha hay-adaha dowladda niyadda ciidanka iyo kalsooniyda shacabka oo daciifta muhiimada ay leedahay in la qabto doorasho joogto ah oo xilli sugan ku dhacda maaha wax lasoo koobi karo dhaqandlaeed oo raagay oo duugoobay inuu si sahalah ku dhammaadana malaha maaha wax dhowaan la filan karo waxaan maalmo sugnaaba waa mid kale oo muddada kororsada oo liiska dheer gala ama mid taariikhda baal cusub ku biirsada ma isku kaa saaran yahay sawirka guud